waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo inshaa allah hadii eebba idmo. Nin xaaskiisa oo dhowr cisho dhalan midii la dhaca, qofkaasi maxaad ka filan kartaa halkeybu ku nool yahay? Maxaasi ku kalifay in dibka inta la-eg inuu geysto? Inta badan waxaan la wada soconnaa wada ognahay in waayadan dambe rag badan oo Soomaaliyeed inay caadaysteen inay dhibaato ba-ani ay u geystaan dumarka iyo caruurta intaba. Haddii dib aynu u laabano dhaqankeeni Soomaaliyeed, kamid ma ahayn in dumarka iyo caruurtu dhibaato loo geysto? Ma ahaan jirin. Nin Soomaali ah ayaa xaaskiisa oo laba maalin qura dhalan yaa wuxuu la dhacay midi buu matana si aan caadi ahayn yuu ula dhacay. Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Mareykanka, Minnesota. Yaa gabadhii matana isbitaalka weyn baa loola cararay oo hadda mataqana ay ku jirtaa. Nafteedana kulley teenna iyo teeda way siman yihiin, laakiin markii la qaadayay dee dhaawac culus baa lagu qaaday. Ninkiin meeshuu ka baxsaday ilaa hadda waa lagu raadjoogaa, waa la raadinayaa. Marka dhacdadanna ma ahan mid ugub ah oo ku cusub dadka reer Mareykan. In badan baan aragnay dhacdooyin noocan oo kale ah oo inta badan ka dhacayo qurbaha gudaha aan u imaanay qurbahan maanta joognay ka dhacayaan aragnay. Marka hadda ninkan isaga ah, dadka inta badan waxay aada isku weydiinayeen waxyaabaha ku kalifay in xaaskiisa halaash ahayd ee u degan meel oo umul ah ilmihiisa nuujinayso in uu isku dayay inuu nafta inuu dhaafiyo. Kow, marka u horeysa waxaa dhici kartaa maskaxiyanba qofkan in uusan ahayn qof fiyow oo u yahay qof waalan. Dee qofka haddii uu waalan yahayna wax kastaa laga filan karaa. Haddii uusan waalanna, inta badan waxyaabaha ku kalifi kara waxaa ka mid ah markii la yiraa cilmu nafsiga, qofka haddii cuqdad amaba isku gargaartaa caro, iyadana way ka dhacdaa. Waxaan la wada soconnaa wada ognahay in dadka qurbaha joogo, ragga iyo dumarka markii la eego, in dumarku inay baawarka badan inay leeyihiin ay aada uga xoog badan yihiin ragga, wax badanna iyagu ay sameyn karaan. Marka waxaa laga yaabaa cadaadis badan oo uu kala kulmay reerku in uu dhibaatadaasi u sameeyeyna waa laga yaabaa. Laakiin dhibaato kasta iyo wax kastoo ku qabsado marna suurtagal ma ahan in xaaskaada oo hadda kuu dhashay ilmo yarna kuu hayso in aad midi la dhacdo oo tuuriyeyso. Ma dhici karto. Soomaalidu dhaqankeeni wuxuu ahaan jiray dumarka iyo caruurta waxaa la jiray birmageyda oo loola jeedo birmad ma geeyaan oo duulaanka markii la aado dadka birmad waa la birmadaa soo ma dee ma geeyaan iyaga oo ma tagaan. Saas daraadeed marka xataa colka haddii uu yimaado halka iyaga ay joogaan, inta badan dumarka iyo caruurtu way ka wareegan jireen. Dee hadda waxay soo dagaaleen soo dhameeyey dhibka usoo geystay waa rag. Marka ragga iyaga ahaa caruurtoodii iyo dumarkoodii waa la nabadgelin jiray, dhibna waxaa laguma samayn jirin. Laakiin hadda waxaan arkaynaa dhaqankan hadda aan joogno, nin xaaskii uu qabay midi la dhacayo, in xaaskii uu qabay ciijinayo dilayo, xataa kuwa waxaa arkaysaa caruurtii iyo weliba dumarkiiba isku darayo. Marka halkaasi waxaad garan kartaa marka dulmi badan iyo dhibaato badan oo dumarkeeni hooyooyinkeena lagu hayo yaa dareemi kartaa. Dhacdooyin fara badan baa naga soo maray oo dumarka loo geysanayo oo mid iyo laba iyo saddex hadda mataqaana aanan kusoo koobi karin. Waxaana soo maray maama hooyo 80 jir ah oo weliba dadka barakacayaasha qaxootiga oo haddana nolol aada u adag ku nool in loo geystay kufsi hadda ka hor waan ogeyn. Waxaan ogeyn caasho yar baan ogeyn oo na soo martay oo dhacdadeedii waxaa aragtay adduunka gilgishay iyo kuwo kale oo fara badan. Shalay baa lafteeda waxaan u jeeday meel yahay dhuxun dowlad deegaanka Soomaalida daraad in askari new police in uu ku laayay hablo kuwana dhaawacay yihiin gabarna ay ku dhimatay 4 caruurna ay ka tagtay. Waxaasi oo dhan waxay ka mid yihiin tacadigu raggu ay u geysanayaan dumarka ay ku tusinaysaa. Marka raggeenni ama ragga sidii lagu aqoon jiray waa uu ka gudbay hadda.
oo hadda xad waxay marayaan dumarna aysan gaarin ragna ay ka tageen. Waayo damiirku ama aqliga wanaagsan qaabka qofkaasi uu u fikirayo ma garan kartid. Waayo qof hooyadii dilayo, walaashii dilayo, habraartii dilayo, damiirka siinayo qofkaasi muxuu yahay nolol noocee ah ayuu ku noolaanayaa. Hadda tusaale haddaynu soo qaadno qofka hadda inanka hadda dhibkan geystay, haddii uu yahay qof maskaxiyanba fadhiyo oo maskaxdiisa caadi ay tahay muxuu dhibkan geysanayay, ilmahaas yarka ah ee hadda labada maalin dhallan xaggee buu la qaban, xaggee buu geen, yuu u geynayaa? Waan ognahay wadamada reer galbeedka shuruucdooda inay aada u adag yihiin, uuse qofkana ilmihiisa iska haysan karin hadduusan u haynin hooyo, ninka ma hayn kara caruurta, waa laga qaadanayaa. Marka miyay u dhaantaa in intii laga qaataa caruurta dee loo gacan geliyo cadow kale oo caruurtiisa matana ay hayaan, miyay u dhaantaa? Dee ma dhaanto, marna ilmahaadu hooyadood looma dhaamo. Waxaan kaloo ogeyn dhacdadii argagax lahayd ee saas kale Mareykanka ka dhacday, wiilkii dilay labadii inan ee la dhashay masaajidka ku dilay soonkii, dhacda argagax badan aada u xanuun badan bay mataqaana ayay ahayd. Weliba ninka waxa dilay la yiri aabihii yaa wuxuu mataqaanay uu dhib u geystay oo uu dilay iyaga hooyadood, waa dhacda argagax badan bay ahayd. Fiiri, aabahaasa dhibka geystay hooyadii buu dilay, kadib maxaa dhacay marka? Ilmihii inay ku koraan marka iyada ilmihii waa laga qaatay cuqudad, iyo inay ku koraan muxuu ahaa is-cilbad inay ku koreen, kadibna mar alli markii ay wixii uu ka tanbatay in ninkii weynaa uu is yiri labadan caruur kula dhalatay ninkan adeerkaa uu dhalay la dhashayna waa iskuogay labadooda, in iyagana qudhow ka jaro oo uu laayo asagiina la dilo. Meeshaasi reer dhan baa ku baxay marka, maamadii horey u dhimatay Allah naxariisto, labadii wiilay mataqaana duq uu dhalay, kii maamada ay ka tagtay, gabadhii iyada lafteeda mataqaana iyo nolol adag ku nool. Marka hadda ninkan haddii maamadan Ilaahay kuma sabo hooyadan hadda ay dhimato ilmahay ka tagtay, haddiiba isaga intii la xiro xataa la soo daayo, qaab noocee ah ayay ilmahaasi u noolaan karaan? Waa waxyaabaha qofka markii bini-aadanka u fikro aad la yaabaysa wey. Nolol meesha ayda ma taallo, nolol aada u adag baa mataqaana ayaa taallo. Marka dhaqankeenina caadi mataqaana wuu min gurmay, waa tegay, waa wax ka dambeeyo aada buu u yaryahay. Ilaahayna samata bixiyo dhacdaasi maanta Mareykanka ka dhacday hadday cusub tahay. Marka Ilaahay gabadhaasi ha caafiyo, caafimaad degdeg ilaa ha siiyo. Marka aan usoo wada duceyna insha allah. Waad mahadsantihiin.